jacuun ilaahay ha u naxariisto dadkii ku shiiday halkan oo sida gardarada loogu ugu beegsadeen kooxda argagixisada ah sida warbixinta ku dhageysateen waxaa meeshan ku shiiday 11 qofood oo soomaaliyeed iyo shan kamid ah kooxdii argagixisada ahayd oo weerarka soo qaaday argagixisadu mar walba waxay isku dayaan inay si doqonnimo u gaadaan dadka shacabka ah dadka dhibaatadu gaartay intooda badan waxay ahayd shacab ah oo waxba galabsan oo halkan ku casriyeynayay laakiin argagixisadu mar walba waxay ka fikiraan ama ay maskaxda ku hayaan inay dhibaateeyaan shacabka soomaaliyeed oo dhibaato iyo qaraxyo iyo balaayo ay kala soo daaleen laakiin taas mana niyadjabinayso shacabkuna ku niyadjabi doono waxaad ogtihiin meelo badan inay qarxiyeen meel walbay qarxiyeen sidii si ka qurux badan loo dhisay tanna waxaan rajaynayaa inay sidii naqon doonto haddii alla idmo iyaka iyo shacabkuna ay is arki doonaan intaa kadib sidii hay-ada amnigu sheegeen waxay dadaal dheer u galeen oo inay badbaadiyaan shacabka waxay kasoo badbaadiyeen shacab fara badan oo halkan joogay oo isugu jiray bulshada qeybyada kala duwan caruur yaryar dhallinyaro iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada waxaan rabaa inaan u mahadceliyo celiyo ciidamada amniga oo mar walba u taagan inay badbaadinta shacabka kana hortagaan kooxdan caadaysatay inay burburiyaan dhismayaasha qurxoon iyo niyadda shacabka intaa kadib annaga maamul ahaan waxaan ku baaqaynaa shacabkana ugu baaqaynaa inaysan niyad jabin annaguna kuma niyad jabi doonno haddii alla idmo waxaan si usoo jeedinaynaa in layska kaashado amniga oo lala shaqeeyo hay-ada amniga kooxdan waa aragtiin qofna taargidu ma ahan waxaa taargid u ah shacabka soomaaliyeed dhammaantood hantida iyo wax walba oo ay heed in lagu faano ayay rabaan inay jijibiyaan waa shayaadiin caadaysatay inay shacabkan iyo magaaladan dhibaateeyaan laakiin waa loo soo jeedaa shacabkan waxaan u rajaynaynaa inay arrintaas ka foojignaadaan lana shaqeeyaan hay-adaha amniga oo shaqadaas tooska u haya aada iyo aada aad ugu mahadcelinaa ciidamada mar labaad iyo mar saddexaad annaguna garabkooda ayaan taagnaan doonaa haddii alla idmo waana wada shaqayn doonaa shacabkana sidaasan uga codsanayna inay nala shaqeeyaan waxaa la wixii dhib gaaray oo dhaawaca waxaan u gurma doonaa haddana isbitaaladan ku booqanay inta hartana waa booqan doonaa haddii alla idmo wixii ka badan familkoodana annagaa wax ka qaban doonaa haddii alla idmo maamul ahaan aada iyo aada u mahadsantihin.